السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما شعب وين الصومالي والمول بدون على ذلك كان واحد ما شعب الصومالي اللي ما دحر نبضي أنا السود ولا أد السود ولا أد السود ولا أد السود ولا أو حق هذا دونا حق عيدين مقبح يا ماشي حال مريو شير قرية شير قرية شير قرية أد شير قرية ميلدر غارسيا ميلدر غارسيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما شعب وين الصومالية سود وهذا ميل بودنيو على ذا كتشوك تن واحد لبنان شعب الصومالية واحد لبنان دار نبضي نرو إن سفيان والله سوقبت ملا محكمة دين دونا عطيمه وين بالوايا وحال هيا دتك أولاي 1991 كي ثاني يوم مقدش أوكلاي كوا ملا عرب كوا ملا ملا جاك ساسي دونا دم بيجي وقرن كصومالية كجرينا ملا جاك شري دونا شهر قرية هذا شهر قرية أو ميلدر غارسيا هو سفيان دمبيلة دمب قرن قتاي قرية أو دمبيكو كعد يهي لكن أم ما يو إن لو صحري أما لو صقبتي أما لو كيني أما أو كيمت هنو هنو وحو كيمت أو آنو قرينا قبيل شهر قرية برنامج هذا شهر قرية أو ميلدر غارسيا هذا الله شهر قريب هاي دقال كل شيران مرايكن كا يا قالا يا قالا إذيك أديك حد يفير سنة يا واكو قالي نكاس قال باوطه يا مرايكن كا وحلا ويدي سؤال صومالي مسلنا وعلن كودي هوس توكتا أيا كل مرة يا دقال هذا مقدشو يا قرحيلا معوك جوابي الشباب دقال بي كتيران حالة دقال مركز كتيران محمد دورين ميسيدة ربيو لقا حي صوت دادي أي مرسا وحشي كدوا هالكاس ربيو لقا حي صوت دادي محمد دورين مينا ربيو لقا حي صوت دادي مريك وقران لقارة دواي تمريك وحالة وحي مريك كعاونا يا ولو صعودة هوا قال صوما دين تزلم كان نوشفت أوكي شعبك صوماليا وحالة عاويان مريكك وحي قرب تاقين مريكك وحي دولان كوي دين تزلمك وحي بابا شان إسلام ماذا iyo tirtaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool iyo Soomaaliya guud ahaanba ku nool ayay baabashan shaar garay barnaamijka adu shaar garay oo qaada oo qaada oo qaada oo Melder Garcia warkaana si fiican si toos ah u dhageysta ka bacdi aan faahfaahinayna wamay tawallahu minkum fayno wamay tawallahu minhum fayno minkum ay quraan waa mar qof kasta oo mareeka raaxa iyo gaalada raaxa waa gaal oo maasan tahay way qaraxyada ay ka geystaan Muqdisho ma mareekan iyo gaalka ku qarxayaan well dagaal everything goes marka dagaal ku jirtid macnaha su'aasha toos uga jawaab su'aasha toos aan uga jawaabaa marka dagaal ku jirto oo qofku uu dagaalamayo dagaalka sufyaan su'aashan ku weydiiyay waxa waaye aan kugu celiyo marka la dad fahmi naxmi ugu qarxayada ay ka geystaan magaalada muqdisho caasimada soomaaliya gaar ahaan hotel sham oo qarxay ka geysteen qaraxay ka geysteen saameyn iyo arka kay ka geysteen soobe kay ka geysteen iyo kuwa kale aad ka u faraha badan
ما مريكن يقال الولد قال لما يمس وحي هاي انقرحية ضد سوماليا المسلمين وكو شيء يسعى لك إن يجوا يهين قيب كا لو برتنا بسولو لي يقولوا مركز عشان كجواب وكو قال دين ويدسي مركا كوحي أي تقال كجفتو waxay ku dagaalamaysaa qaabka iyo aragtida inay saxayeen anagu hadan xisbiga talo kulan ma dhahayno waa saxayeen iyo waqaldeen midna ma dhahay laakiin waxaan leenahay dagaal ay ku ma dhahayno waa saxayeen waana qaldeen dad minis wuxuu cadeeyay sufiyaan inuu yahay kooxda argagixisada al shabaab halka kaga soo gudub maanta waxaan la sheegay oo media la soo galiyay oo la rabaa maskaxdanada yarta in dhinaca kale loo gudiyo waa soo qabanay نيروبي أنك سوق قبرني مقدس عن كنا حتى ما الله سوق قبته دم بيجا أو قري أو قرنك سوماليات كجري يدني ذا أو كجري عنك سوماليات شيطان ككوش يا جي أي الله سوق قبتي مسه وحلو سوق حي إن حلو ديبو سيدي إنك اللي ديه تري الشباب كوينا مختار روبو وسير لقديكم hadii loo soo qabtay dambigii oo umada Soomaaliyeed ka galay tiirka hal taago dis male afis male maxkamad male warkii to xalayri xalayri nin dameer wadaw warkaa waa ka soo horreeyay warkaagu waa ka soo horreeyay ninka warkiisii waa soo horreeyay waxa dambi ugu filan oo cadeyn ugu filan fiidiyowyaashii uu duubay halay barto famous aan noqdo waxay ka ahaydba dambiga xalayri doqon xargihii lagu xirxin lahaa xusulada ayay ku sidataa fiidiyowyadiisa difference ugu filan oo cadayn ugu filan taas oo kaliya ma kan ila dhigayso dhinaca kale hay'adda sirdoonka Soomaaliya waxay sheegtay kan ila dhigayso dhinaca kale uu nacayana de waa asagii u taala laakiin maanta waxa Allaah mahadiisa in shacabka Soomaaliyeed way soo weynu garanayaan bulshada Soomaaliyeed Sufyaan ayeenihiyadu sheegtay inuu faafinayay afkaar xaq jirnima oo lid ku ah nabadda xasiloonida iyo dawladnimada Soomaaliya sidoo kale taageeriyay al-shabaab sida ay sheegtay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxayna sidoo kale tilmaamay anigu waxaan ahay xaq jir okay ifirensi waxa ugu filan iyo cadeyn oo dambigiisi gacmihiisa ku sita fiiliyoyu ku sita hadii la soo qabtay maxkamad ba malaba tiirka la taago laakiin waxa huba boqolkiiba 90 huba wala baarayay baaritaan baa lagu sameeyay baaritaan lagu sameeyay maxay tahay waxaanu marqaati ka ahayn dadkii Soomaaliyeed ee uu ku laayay radio Muqdisho 1991 markii radio Muqdisho la qabtay wariyayaashu uu ku laayay marqaati ka waxaanu marqaati ka nahay kuwaan hadda idin dhageysiinaya xajirnimadiisa waxaanu marqaati ka nahay dambiyada uu dalka ka galay inuu al shabaab yahay la shaqeeyo sheydaan yahay hal la toobto barka hal la taago tos waxaan sahubaa in la dilin inaane la dilin oo waxa la dili lahaa xasan daahir aways ayaa wax la yiri lahaa lama taaban karo walaan dheere habar shisha shacabka Soomaaliyeed ha ku wareerina ninkaas waxa la cadeyn kara oo dawladda la dhigi kara la dagaalanka argagixisada waxa way ka go'an tahay la garbistay kara marka ninkaan la toogto afka habar la dhigo markaas ayaa la dhigi kara dawladda waxay daacad ka tahay war dagaalanka ururka al-shabaab hadii ninkaan la toogto ku soo ka rago laba sar waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo عند على سي توالموس شارك رايا برنامج هذا شارك رايا ومال دير كارسيا هذا الله شارك رايا
وصو قابلية نينك عاد ما أنت قعدة قعاشة كوهي ستو مسك عاد ما أنت ساس وهي ستو لفت قرينو والشباب وأرجع جحسو والبرنامج كشير قرية وميلدر جارسيا كرو قادة كرو قادة كرو قادة كرو قادة كرو قادة هذا الله شير قرية ميلدر هلا جارسيا وحاسوقة من دونا إن ما مسحنوني وما ماذا ومضى صوماليين وور حساسية وور حساسية هيسا أيا سوقة من دونا إن شاء الله تعالى برنامج كشير قرية أدنى وشير قرية وميلدر جارسيا إن شاء الله تعالى إن الله شير قرية برنامج كأذ الله شير قرية ميلدر هلا جارسيا ورتي رابع كارو من دونا الظاهرة ما أنت واضيلا ترى حنتها بريلا واضيلا ألو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ماما سيطة ماما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو إن شاء الله سودو كسودو برنامجك and واضح ركتا ماشي حالة دي مرة يسو يسيدة أي وحيهين واضح ركتا إرر لو سمانتا وحيكو باقا يان دقال أو داهر على سوهو قاميو يهي aan wada aragtaa sufyaan waxaan la sheegayaa in la soo qabtay mujrimkii weynaa ee alqaacidaha in la soo qabtay laakiin aniga ila ma aha in laga gudayo xaq uu dalka ka galay ku soo and waxaan arkayaa nabad iyo nolol dawaca iyo gudidana iyo xooto bur oo meelaha taagtaagan hala buufiyo dadka inta fayl garoobay dadada iyo diiqada dhex galay tareenka dhexda ka jabay kabahay qabeena dhexda ka daloonshameen hala buufiyaan leeyahay waan fashilmay hebel bay fashiliyay aan waxa weeye aan waa wax mucjisa taasan wagbaya nabad iyo nolol waxba horda iyo muuqata dadka kan waxa la xaqaan leeyahay ma garan sax horaa waxa loo yiri ilaahu caabta astur haddii aad noqoto caabi ma asturna sax wallah xaaladu waa culus taasan sheekh wuxuu iyo farmaajee faad baa irday asagoo haysta mahadka waanle asagoo haysta alshabaabka si ugu oo arkaa iyo saamaha iyo hotel muxuu ahaa dhigay labadii hotel oo ugu naxdinta badnadii ninkii dhigay oo yar qof nool yaan laga soo kicin ayaa maanta xafiiska diinta iyo islaamka iyo cuqaasha u fadhiya ilaahay baan kugu dheersheen nin yar qof nool oo islaamay ninkaas yaa sufyaan waa isku mid sufyaan baaba naga fogaaday oo kenya joogay ma garan sax ku soo ha waa u soo noqonayaa waa u soo baqtiga hormarin maayo baqtiga waa u soo noqonayaa waxaan ku yidhi horta waxaan aadayaa halkaas waxaan aadayaa reeraha diribay oo labaduba ehelkayga ah horta ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay ilaahay u naxariis inta dhaawacana ilaahay u boogadayo inta noolla kuwa badbaadiya oo inay isbadbaadiyaan garta allah ka dhiga waayo xabaari waxba ma soo celiso inay xabaasha ka cararaan inta iyadu tii alla u imaanayso aysan gacmahooda isku halaagin baan horta ilaahay ka baryaynaa waxaan intaa u raacinhayaa dameer cala sow iyo habar suuqa ku jirtaa midna wax idiin qaban maysa sacad iyo waxaan la hadlahayaa iyo habarkiidii oo dhan iyo inta la degta inta dariska la ama reexaana dhihin leelka saadhihin daarood oo dhan iyo habar gidirta halkaa degta ilaahay waxaan ka baryayaa horta kuwa diintooda iyo dalkooda iyo naftooda iyo awlaadooda badbaadsada allah ka dhigo waayo ma garanayo meel habaarku uga dhacay waxba uun dhiig iska raadinaya inay cabbaan ma garanayo laakiin waxaan u sheegayaa inaan bullaacad calaysay iyo habar daraag cuntoo dibadaha joogtaa waxba idiin qabanay isbadbaadiya caruurtiina kale ceshada adinkaa walaala ah adinkaan kala guurayn ilaahay halkaasuu idinku wada beeray dariska maalinta qiyaamaha la isweydiinayaa ittaqullaaba le ilaahay ka cabsada oo isdaaya dhulka ilaahay waa baran yahay nin walow baro weliba reerahan habar gidir oo maalin walba reer gurigiis taagan leelkasay haystaan wagardhacbay haystaan wagaardhacu inta tagto iyagoo habar gidir haysta lama arko leelkasa inta guura iyagoo habar gidir haysta lama arko ma reexaana iyagoo guuro habar gidir guryahooda taagan lama arko reerkan habar gidir waxaan u sheegayaa adunku ilaahay intaad ka cabsataan meesha masiibadu idinka soo raacdana waad ogtahayna waa 91-kii aada ummadda beenta ku xaqa
رياسياد أن الله رياسياد برا أن الله وابن إساق ما وحي كجر واحد ترى هذا سياد برا أن الله يهوي وحي كجر سياد برا حل جيسي راح كجر إن جرحت أنا يجا هيستي غير مضى يجا ها ميل والبا يجا هيستي نول بهالك عروش وكحو جنا هاي ما قرا أبر قدروا هبارن أو من بايت الصلاة شيء يا سياد برا عيسنا ينتري ما قاسي قبل يكوف صدي لو أفري بتري كجر إنه قرية إسلامية إن تلقاه تدك كلا الوحب علي بل دول هردا هذا اللي قلت هردا أبر قدر يدين كأغمية شبار قيد كراعي وأنا نيت وانك يوحى كدم بيجي الما هذا الرجال وما دعفس ويدست أدين كور اللغة يسكت دودان له وما تكدح بها وما تكدح بها كم يقول إنسان إنسان إذا تكادك تين ما شرته أنا قال إن تين مرة بنا إن تبي تين سو قرط مرة بنا قرب كي يجي باتي ولا لا ياتين الما هذا الرجال ودي ديب سد أن أمت أنشح هذا الك يا أخلاق ده يا أسلوب ده حاجة كسر وأيكين نبرل عدة أبايد نهرتاجن وعيدين ترى يانا ملا ولا هندمير على سوبي ديسيني ما فهمت قمرين سوقك تعود له هلا ما قرر ما يسا and وحنا أركع يعني متى بيا لقطة الحين أو دولة متى بيا صوت الحين شيء فجرتين بروح يصير نابيدين وأموريان أكبر أو أنت تري هالكاس كوميونيتيو oo iskudri community iyo hawiyeeyo daarood la wada degan oo dad oo dad taariibiyay oo halka rubada sansan ee sanbiya u galay ayaa majeerteen iyo daarood hadda loo haysta hadda hoteladii maalgada oo talo kubaya waxaan u maleeynaaya argoosi bay ahay haber gidir baan u haysana kulli anagu hadaan daarood nahay dadkii hoteelka xamar lagu laayay haber gidir baan u haysana ama hadda waa taama hadda yaraato walla qorkooda ay ka go'anta hadii aan la idmo taasan waa gudbay haber gidir إذا كعب بلانج والله إلا الكسكلي أيد كفلا مال فريستا وأنا رون تعرفه يجريه البنت أكلي قول للمود لا الكسكلي معها أفر تقلب على قد كيا ولا ليس أو قرب طلار الله دكان أو أن شعلين إنا إذا ظلميان يا إنا إذا كسر الأولاد يا إنا الجريه نصرح والبقوة أبريستان أن شعلين ما قرن هاي وحال يجري الدجال ككن أيضا للكسية سعد هشيان وحد عيب عليه سعد بس صدح شير صدحني لو كلا جاير دلي قال لما ده أمبلو صدح ده أمبلو ده يسكو هكته وصدح شير صدحني لو كلا جاير واحد دينا اللي الكسا أمين كده ويتو ده قال كوكا هي دارا وما يمغلا يسا وأكو مغلا يا كوسا كوسا ما ما كوسا كوسا أت بالوجود جيسا يا تطوي أكو مغلا أمين كده ويتو كوسا هيا أمين كده ويتو أو ده قال كي أمين هو أمين صدح مركو في الأمان هي أمين هو ينوت هاي نت مركو بلامن هاي ويل ير او دل يرا او دير او لد جنبتي اشي صلي الكسا ايا حول الدونطي ويل كي بي قفصدين كيت بي كحرين ورانوغو دير بان هاي سيد دايو يرادا دارود رادين اي سرانوغو دارود ما هاي سيد داي واسيد اللي يغا صو شاقي ايا غي بارا شاقي لفتر قوضا موريان تاها ويل كي جيت بان الوحري عد بمر بان لقوي حاتات حبت لغومات دلين التوري بالغو تشكتر سيدي عرور تيار الكايدة وقردعيد ايان لغوتك او ميدو لغوتك مركا وحان لايها مركا وحان لايها هدا انان دير ديني هدا انان دارو ديني هدا انان ديقل يمرفلة ديني هدي محوها اي ما بحال لي كربا ما بحال لي كربا يوكا النبي حوال لأي انان ديني انا هم مقارن هيا در هيا كان ماشا باركو كاكد عي هل كاسان وقود بهيا قردر إلهينا وحو يرو قفك قردر القفطة كم مظلوم كانوا هي ليا حوال محو أني منك اللي اللي الكسا هو مظلوم وإذا الله الشيء صدح نينو كلا قاري هادي شين أو اللي الكسا ما تكيد دمانا ويل كيرقى يرقى يرقى أوي آيان باتيق حولي قشي أسوى أولي بعيدين هبر وعدو يرانو ودير بانا وحان لا يا مركة إن أو داي ديرو هو أركا يأيان دا ويتدنا يينا يولا أور بختي سمالية بختي سمالانا وحان لا يا ديري oo dagaas inta soo qabtaan asaga laftirkiisa sida wiilka dirta loo galay u gala haduu dir yahay hadii kalaba ninka uu Soomaale ka fakaraya ilmihiina saa loo qalay ayuu walay adeero way dilid halkaas aan uga gudbayaa inta dambe la badbaadiyo leelkasa inuu isqabtaan raba walaalayaal oo isheshada ama la hawiyaha gardaraadeen ama yey gardaraan ilaahay dartidi isku xishada wiil dhintay waxaan ka helayna malalaan gaaba Soomaali noqotay een haber gidir baana ka dhigtay Soomaalilanka ayagina waa baabeer wax kama harin maanta ciidan ay cid ku leeyin karaan ma haystaan oo eel koleystayaal iyo waxa waray maanuyaan isbaara haysta
والله بيسن عيدا انت بابور كسو قران ان اسك علين كان وين يسوقين ما فهميسه عرورته ودينا وا با بعد كل الصوماليه نوا بابيه marka waxaan leeyahay wax rujeecada hadaydin ku jiraan oo damiir leeber gadiray isasho heber gadiray isasho maalinta qiyaama dacwa aridin ku ahay heber gadiray isasho dadka iska dah dadka islaamka dariska iska dah leel kastana waxaan leeyahay walaalayaal u samra ilaahay baa daris idin kala dhigay idin ka guuri maayaan walaalayaal wiil dambay u dhiman intii shala dhibatay murugo noogu filan halkaas aan uga gudbayaa ilaahay aan waafajiyo laakiin gardarrada looma sinna ummada soomaaliyeed ha ogaato halkaas markaan taa uga gudbo waxaan aadayaa saakeeye sax ku soco adigoo soo koobaya korontada tegaysa maama saxnuuni maama saxnuuni adigoo soo koobaya korontada tegaysa korontada tegaysa adoo soo koobaya insha allah ayaa ninka la yara taakeeye 91-kii markii laga qaxay muqdisho raadiyo muqdisho wariyayaashii joogay oo aan hawiye ahayn oo daarood leh oo isaaq leh oo dir leh inta soo qabsaday buu jarjara keligiisaa geli jiray maalin walba ama laba dili jiray ama hal taakeeye waa gacan ku dhiig leh xasan sheekh waxaan leenahay maadka waa low ma helaysid magac iyo sharaf iyo dad buu dib arwa maariya dadaa dibaha laga soo qabsaday waa maqlaya maan ari adada dibadaha laga soo qabtay ari dawladdu aa shaqeeye dawladda roobo la shaqeynayo taakeeye roobo waa isku mid anaga magacna naga heli maysid sharafna naga heli maysid roobo waa kii dilay xaggaha iyo saamaha waa kii dhigay hotel shama waa ninkii dhigay waa nin idaacad inta soo istaagay yar qof nool yaan la arkin iyo social media ku jira qofka islaam ah google garay qof nool kama soo kici kartaan biyo hilba inaad wadaan maane marka roobo iyo ninka la yiraahdo munaafiq taakeeya waa isku mid taakeeya wariyaashi buu laayay qurbuu soo gala maraykan buu iyo dab buu ka shida dab ilaa waa qof eelu naaro gacan ku dhiigle waa iska masaafuriyeen nairobi baa la geeyay waatan maantana nairobi intuu soo istaagay yiri dadka la dilahayo iyo dadka dhimanahaya iyo dadka la qarxinahayo inay gaalan yihiin muslimiin baa qaan ummaddii soomaaliyeed oo sooba ku dhacday oo soo batuu ku dhacday oo birta dheeru ku dhacday kulligood wuxuu sheegay inuusan garanayn waxay yihiin waxaa lagu yiri ehelkaasoo kuma jirin dadka dhintay ehelkii waa ku jiray laakiin diintooda ma aqaan buu yiri ilaahay baan kugu dheershee muxuu reebo ka duwan yahay waa isku mid aniguna waxaan aaminsanaa taakeeye agency u fadhiya al-shabaab buu ahaa nairobi kenyana waa loogay kenya isagaa aamusi waayey afkiisa markuu ceshan waayena kenya waa baqday in la dhaho al-shabaab baad la shaqaysaa kenya axmed madooba al-shabaababa waa la shaqaysaa oo munaafiqa oo gobollada dariska ka yimid oo soomaaliya u dhalan ma garata kenya way xishoota way xishoota waxay ka xishoota indhihii caalamka soo fiirinahaya wuxuu waa qarsoonaayanawa haddana waxa weeye futaari waa la faydaabaa ka dhacday taakeeya isagaa isqarin waayey laakiin xaafiisku u fadhiya al-shabaab magaalada nairobi waxaan leenahay mahadkawaanle maadka waa la sharaf kuma helaayo annaga taakeeya iyo rooba waa isugu kaayamid ee laakiin waxaan rabnaa wariyaashuu dilay xasan sheekh maxkamad inuu soo saaro taakeeya intii wariye uu dilay dadkoodii noolaana ay muqdisho iska soo xaadiriyaan maxkamadna loo saara dadku laayay waa ka gudbay taas waxaan u gudbayaa muxuu ahaa ummadda soomaaliyeed oo isku maqan oo riwaayadda ku jirta ummadda soomaaliyeed waxaan isleenaa walaalayaal waa isku maqantii isku maqanta lagu maqan yahay xasan dhiiqa maralla markuu taga nairobi abeysa lugaleydii jabuuti wuxuu usoo saxiixay ismaaciil cumar geelle wax alla wixii walbo soomaaliya ay leedahay oo u baahdo dekadda barbara waa la saxiixay mar labaad baa la leeyahay oo maraykan baa loo saxiixay waxaa la saxiixay ta kismaayo oo imaaraad loo saxiixay koobkadii horena in cabdishiid cali sharmaaka kursi buuxiyey iyo xasan dhiiqa saxiixay badda la yidhaahdo badda muxuu ahaa kismaayona shariif ma ogi iyo dameerkii dheeraayo muxuu ahaa mooryaanka ahaa abdiraxmaan mako ayaa saxiixay soomaali gacanteeda wax ku jiraa ma jiraan dhulkii waa la wada saxiixa maraakiibtii gaalada waxaa leeyahy wax walba imaada xasan dhiiqana wuxuu xoogaa gacanta iigu rida wax askar la siiya ma qaato wax kiro oo wanaagsan kama qaato halk
halkaasay maraysaa ummadii xamar joogtayna hadda waa lagu kala qaxaya hal qof oo jooga mal leh qof walba diyaaradda diga hadda dadkii ehel dhiga jooga kulli diyaaradda tigidkaadii bay wada goosanaya marka wax la umadiyo oo mahad al-shabaab maad karatay walaalkiis shabac u raadinaya taakeeyo sankaa naga marmari ayuu naga marmari taakeeyo waa gacan ku dhiig leh wariyayaashii reediyo muqdisho buu qabaa ummaddii soomaaliyeed buu qabaa dadkii qaxayo daarood buu kulligood laayay maalin walba konton iyo afartan buu u dilahayay gabdhaha iyagana waa kufsanahay maxkamada noo soo saaro ninkaas mujrimka ah oo aan mujrimku dhalay ha soo saaro waayo islaam maaha ninkay yidhi maanta dadkii sooba ku dhintay inay muslim yihiin kale ma kale ogi oo yidhi qof islaama shahaadanaya yidhi ma aqaan inuu muslim yihiin kale marka walaalayaal waddankiinina waa la saxiixaya xasan dhiiqo mawriyaantiisiibuu inta noo soo qaqabtiya gacan ku dhiglayaashii haweye oo ummadda halkaa u galay oo aniga wuxuu iga dhigayaa nin boqortooyo maanta laba ka jabiyey oo cadow soomaaliyeed soo qabtay cadow soomaaliyeed intaasoo sano 33 taakeeyo ahaa marka waxaan leeyahay xasan sheekh maxkamad soo saaradeen maxkamad noo soo saar mahadka waan leh magac naga heli maayo mahadka waan leh magac nagama heli hayo caruurta leelka soo dhintay mahadka waan la hubiyo xasan diiq baa bixiyay tignikada lagu laayay caruurta wagardhaceed tignikadii lagu laayay iyo qoryihii iyo midiyihii lagu bareeyay xasan shiikh baa baxshay waayo awal dadkaas inay rag iska laayaan may caruur lama dili jirin caruur lama aqoon in la dilo gabdha la kufsadana lama aqoon xasan shiikh meesha markuu fadhiistay baabuur jidka loo galana lama aqoon ereer gidir baabuurtii bay jidka u galaysaa gabdhihii bay kufsanaysaa caruurtii bay biraynaysaa haddana hasho yadaa geela cunta cabaadaysana weeye taasaan leeyahay hadday idin dayn waayaan reerkaas daarood ismaaciilo isku tashada isku meel timaha u xiirta reerkaas casharkii isaaq loo qoray ha loo qoro oo weliba wandhay ha lagu duulo ka koore ka koore saasaan leh weliday colaadmaakin laakiin diyaar baan maanta u nahay ma fahmi saasaan leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu okay maasha allah maasha allah oo nooyo allah ku barakeeyo allah ku xafido allah ku xafaraamayo allah ku xafido insha allah taala waxaan leenahay marka hello you must speak ne share garaya barnaamijka aad u share garaya meel dheer gaagsiya ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inta hadday daawanaysa soo follow garaya bijka alla soo follow garaya insha allahu tacaala waa bijka xildhibaanka shacabka soomaaliyeed xildhibaan dacar nabad iyo nolol oo idin leh soo dhawaada barnaamijkana aada u sheer garaya dowlo waxaan kaaga fadhinaa wuxuu yidhi ninka sheega ma dhaafto ninka sheega ma dhaafto idinkaa keenay idinkaa soo qabtay ujeeddo badanay waa arkaynaa meeshay saldhigato laakiin anagu shacabka soomaaliyeed haddaan nahay waxaan u jeednaa dembiilihii galay dembiga qaranka soomaaliyeed ka galay ee shacabka soomaaliyeed ka galay ee khawaariijka ah taakeeye gacantiinni ku jiraa ama baxsha oo qabiilku baxsha ama qabiil ku keena oo xil u dhiiba shacabka soomaaliyeed indho iyo dhega waa leeyihiin waa naga haysaan waa soo qabateen sida aad sheegateen marka aad tiirka taagteen ayaa waxaa xaqiiqo idinka ah inaad al-shabaab la dagaalamaysaan waan idin salaamayaa meel walba dunyada cadaadeeda ka joogta waa xildhibaanka shacabka soomaaliyeed xildhibaan dacar nabad iyo nolol runta sheeg hana baqanin shacabka soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dhammaantiin maasha allah meesha aad gaarsiiseen idinkaan idinku gaaray biijkaygii hore waad ogeydeen meeshaad geyseen wuu baaba'ay cadow baa qaatay cadow baana jabiyey maantana kor baad ii soo qaadeen kor allah idinka dhigo qof walba oo aan follow ku ahayn biijkan soo follow garay insha allahu tacaala meel dheer gaarsii laygta saar soo dhowaada dalka iyo dadka nala difaacda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.